wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in wasaaraddu ay ciidamada booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku wareejisay moobeelladii laga qaaday ardaydii u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu arrinta ka sheegay munaasibad uu xilka ku wareejinayay. Waxaana uu hadalkan ka sheegay munaasibadii uu xilka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku wareejinayay. imtixaankii xafiiska imtixaanada uu qaaday ee sanadkiina dhaafay, sanadkan imika aynu ku jirno, ee ahaa shahaadiga dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, horta waxaanu gelinay dadaal fara badan intaan imtixaankan soo dhaweyn, iyaanu baraarujin ardayda la siiyey, laga siinayo qishku xumaantu leeyahay, iyo ardayga qishaa inuu tacabki aabihii iyo hooyadiina khasaarinayo isaguna iskhasaarinayo. Bilo dhan baa lagu waday raadiyoga, telefishinka, iskuulada laga waday. Alxamdulilaahi, miday dhaleen waanidaasi iyo wacyigelintaasi waana dhan badan bay ay noqotay. Guud ahaan, ardaydii berigii hore aaladda isticmaali jireen ee wax lagu qishi jiray telefoonka ahayd. Sababta dhiirigaana baraarujinta awgeed, ardayda badankoodu may soo qaadan telefoonka, way ka maarmeen. Waxaanu ka helay 210 telefoon ayaa la qabtay. 210 telefoon looma celinayo ardaydii laga qaaday. Waxaa la siinayaa ciidamada biliiska iyo militariga ayaa la siinayaa. sidaa ha la ogaado, arday dambe oo telefoon inta laga qaado loo celinayaana jiri maayo. Sidaa ha la ogaado. Xariirka wasaaradda telefishinka Star, Hargeysa.